saaxiibey loo diyaar garoob inaad daabtaan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka intii sa kale qodobada wararka ugu waaweyn waqtigan waxa kamid ah xuquuq ku saabsan madaxweyne Farmaajo mucaaradka oo horka oo Shariif Sheekh Axmed hordhiga laba qodob oo codsi ah Kenya ugu jucsub u yeeshay kiiska dacwada badda ay war culus ay ku soo qaaday madaxweyne Farmaajo wasiir Sabriye oo shaac ka qaaday sirta heshiiska Ahlus Sunna ee dawladda ay wada galeen Ilhan Umar loo haysa sababta ay u taageertay Turkiga waxa kala daawadoontaan xuquuq ku saabsan raysara qeyr oo si toos ah xiriir ula sameeyay qadar iyo walaac ay muujinayaan xubnaha asaga ka soo horjeeda sidee ay ku timid mushaar kordhinta ciidanka Soomaaliya u diyaar garoob qodobadaasi kuba kale saaxiibelina wararkina maanta aad ku daawataan kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkeena subscribe dhe gambareelkana taabasho ay kugu soo dhacaan mar walba warbixinada gaarka halkan aan soo gelinno warbixinta ugu horeysa madaxweynaha Soomaaliya Madani Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa Shariif Sheekh Axmed hordhiga codsi cusub oo aan la ogeyn inay aqbali doonaan warar lagu kalsoonaan karaan helinaya sheegaya in xalay goor dambe markale qadka telefoonka wada hadal uu ku dhaxmaray madaxweynaha Soomaaliya Madani Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo waliba madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ila muhiim ah oo ku dhow xubnaha xisbiga madasha qaran ayaa waxay channelkeena u xaqiijeen in madaxweyne Farmaajo markale xiriir toos ah uu la sameeyay Shariif Sheekh Axmed kana dalbadeen arin sidii araa labada hoggaamiye qoysaysan Haseesh Shariif ayaa sheegay in wax walba oo ku saabsan labada dhinac inay ka wada hadal ay qayb ka noqon doonaan dhammaanba xisbiyada asaga hadda ku biiray ee hoggaamiyaha u yahay sida xisbiga Haseesh Shariif iyo kuwa kale isla markaana hadii ay kulmaan ay noqonto mid labada dhinac ay soo wada jira kaga hadlaan warar lagu kalsoonaan karo arkeeri madaxweynaha Soomaaliya sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu aqbalay codsiga dalabka Shariif ee hordhigay ah in hadii ay kulmaayaan lagu toodaro kulankaasi Xasan Sheekh Maxamuud ee dhammaanba dhinacyada kale oo hoggaaminayo lama oga kulankaas inuu ka qayb gali doono hoggaamiyaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur si kasaba haatee shalay ilaa iyo darad kadib markii ay sameeyeen isbahaysiga waxa soconayay xiriirada dawladda federaalka Soomaaliya ay la sameeyeen xubnaha mucaaradka iyadoo doonaysay in ay kala jibiso xubnaha mucaaradka oo kala qaybiso laba dhinac walow taas ayaa u muuqata mid xilgan aysan suurtagoyn wararka kala hadaan ee ganacsiga wasaaraha Soomaaliya qeyr ayaa si toos ah wuxuu xiriir ula sameeyay dawladda qadar xilli walaac toos ay muujinayaan xubnaha dawladda ku jira sida Fahad Yasiin iyo waliba madaxweyne Farmaajo walaa meesha yaan xiriir toos ah la leeyahay dawladda qadar raisaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyr ayaa si toos ah waxa uu si toos ah madaxweynada wadanka qadar ula xiriiray amirka wadankaasi qadar warar lagu kalsoonaan karaa sheegay in Qeyr uu ka carooday hadal Farmaajo iyo Fahad Yasiin ay markii hore la bilaabeen qorshaha mucaaradka ayaa inay la heshiiyaan heshiis qarsoodi ah asaga uusan ka warheen waa tan keentay in Qeyr sida ila xogaal ay noo sheegeen in heshiis toos ah la sameeyo dawladda qadar si ay u taageeraan ololihiisa doorashada dhinacyadan ayaa ka doodaya in xubnaha mucaaradka ay taageeraan qorshaha Villa Soomaaliya hadda ay wada ayaa ah in xubnaha mucaaradka la galjibiyo qayb ka mid ah ay Villa Soomaaliya taageero weyn siiso si ay ugu soo biiraan taasoo Raisul Xasan Cali Qeyr ee xukuumadiisa la sheegay in aad kaga caroodeen sidoo kale Villa Soomaaliya wada qorshe cad oo ku saabsan doorashada 2020 sida galmudug laga yeelayo in shaqsi ay wadato Villa Soomaaliya doonayso in dhaqaalaha ugu badan lagu bixiyo si doorashada galmudug ugu soo baxo xukuumadda ayaa doonaysa in galmudug la heshiyo madaxweynada cad aan halka uu ka soo baxo Villa Soomaaliya si la mid ah doorashadii 2020ka waa 2020ka marka la gaaro ay u helaan codad ku filan ama ay sameeyaan waqti kordhin si ay u soo saaraan xubno ayaga u gaara si kasaba haatee waxaa muuqata isku dayga dawladda Soomaaliya ku doonaysa inay ku gasho xisbiyada qaar heshiis qarsoodi ah kaas oo hadii ay sameeyso dawladdu u noqon kara mid kale oo talaabo hore u qaaday sidee ay ku timid mushaar kordhinta loo sameeyay ciidanka dawladda Soomaaliya aniga warbixintan golaha wasiirada Soomaaliya shalay cod aqlabeed la kumeel mariyay ku talagalka miisaaniyadda dawladda ee 2020-2021 miisaaniyadaas oo dhan 4.95 bilyan dollarka Mareykanka korka ku yimid miisaaniyadda dawladda ee 2020 badankood waxa mushaarka loo kordhiyay ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya oo askar walba uu qaadan doono mushaar gaaraya $200 bil walba raisaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyr u mahadcelinayay wasiirka maaliyadda oo miisaaniyadda 2020 ku soo dhameystiray waqtigii lagu talagalay dhammaan hay'adaha kala duwan ee dawladda ka shaqeeyay waqti kordhinta dakhliga dawladda iyo golaha wasiirada ugu dambeyn ayaan saxiyeen waxaanu haysanaa ayuu yiri astaamo
muujinaya in dalkeena dhaqaale badan uu kor u sii kacay dhaqaalihiisa waxaan soo jeedinay in ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya loo kordhiyo mushaaraadka maadaama aan ognahay uu yiri wasaare qeyre tayada ciidanka iyo liba tirakoobkooda dhan oo guud ahaan baa uu yiri wasaaraha waxa uu sheegay in miisaaniyadda golaha wasiirada ay ansixiyeen ay ku jirto in ciidanka dawladda mushaar kordhin loo sameeyo oo 100 kala dheerada lagu daro mushaarkooda halka markii hore qaadan jireen lacag gaaraysa $100 laakiin marka lagu daray $130 oo cunno raashin ahaan loo siinayo madan Xasan Cali Qeyr waxa uu sheegay miisaaniyadda 2020 ay ku sii fooday Higgs iyo liba hormar dalka u muujinaya weeri dawladda hanaqaadkeeda iyo ahmiyadda dawladdu ee dhanka dhaqaalaha iyo liba adeegyada muhiimka ah ee la xiriira dadka sidoo kale waxa uu sheegay meelaha dhaqaalaha lagu daray qayb ka tahay waxbarashada dalka waxa uu sheegay bisha February markii la gaaray dhinacaafinta in Soomaaliya laga yaabo markaa inay gaahesho malaayiin dollar oo ay ku talagala sidoo uu sheegay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeyr anu gudubna warbixinadeena kale Kenya waxay wajiga cusub u yeeshay kiiska dacwada bada weerar culusna waxay ku qaaday madaxweyne Farmaajo dawladda Kenya ayaa wajiga cusub u yeeshay muranka dhanka bada u dhaxaya dawladaha Soomaaliya iyo Kenya oo nabad beddeshay qaab kale ayadana uu meero u weerartay maamulka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xogeyaha wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Kenya Mona Machi waxa ay wareysi siinayay mid ka mid ah telefishinka waddankaas oo ilaa sitiisan waxa ay sheegtay in Kenya aysan wax dhibaato kala kulmi doonin shacabka Soomaalida balse dibka ugu badan ay kala kulmayaan maamulka Villa Somalia waxa uu sheegay in maamulka madaxweyne Farmaajo uu ku guul dareystay in guud ahaan uu qiimeeyo hadafyada kala dhaxay labada dal waxaan siyaasadda madaxweyne Farmaajo ku wajahnay ama ku qeexi karnaa mid arur ah ay tiri xogeyaha arrimaha dibadda ee waddankaasi Kenya muranka badda ayaa waxa uu soo jeetimayay waqti 10 sano muranka badda waxa soo agaasimay hoggaanka Filla Soomaaliya oo ku guul dareystay inuu qiimeeyo waxa ka dhaxay labada waddan Kenya iyo Soomaaliya maalgashi badan ay tiri iyo waliba labada waddan oo saaxiiba ayuu raaciyay wasiirku waa xogeyaha arrimaha dibadda sida uu Kenya ay sheegtayna waxa ay door bidaysa in wadahadal la sameeyo Kenya si arinta kiiska badda ay lagu xaliyo meel ka baxsan maxkamadda xogeyaha arrimaha dibadda waxa uu sheegay in Kenya ay sii wado doonto ololeyda ku saabsan in maxkamadda laga soo qaado kiiska lagu xaliyo meel ka baxsan maxkamadda waxaan isweydiiyey maamulka Farmaajo inuu joogi doono 2020 markaas maxkamadda lagu gudagali doono ayuu yiri xogeyaha waxa uu sheegay in wax walba uu ku saabsan arinta badda Kenya ay ku bixi doonto in meel ka baxsan badda waa meel ka baxsan maxkamadda in lagu wada dhameeyo inta aan la gaarin June 2020 waxa uu sheegay waqti dheer hadda ay haystaan ku saabsan kiiskan oo go'aan lagu gaari karo balse wax walba ay ka socdaan ninka Habilla Soomaaliya sida uu sheegay maxkamadda ayaa ugu dambeyn kaartay maxkamadda ayaa go'aan gaartay go'aankeedana waxay ku shaacisay in kiiska dacwada badda la qaadi doono marka la gaaro June 2020 Wasiirka Arrimaha Gudaha Soomaaliya waxa uu soo bandhigay sirta heshiiska Al-Sunnah ee kuna qaadacday ee kala baxday heshiiska asagoo weerar culus ku qaaday ururka Al-Sunnah Wasiirka Arrimaha Gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabri oo shir jiraad ku qabtay magaalada Dhuusamareeb xalay goor dambe ayuu eedeymo culus u jeediyay ururka Al-Sunnah wal Jamaa'a Wasiir Sabri oo soo bandhigay nuxurka iyo waliba ujeedka ilaa 4 qodob oo bilihii ugu dambeeyay ay ku heshiyeen ururka Al-Sunnah ee dawladda federaalka ugu horeen waxa uu sheegay Wasiir Sabri in dhismaha maamulka galmudug oo marna wuji loo yeeli doonin waxa uu sheegay caqabada ugu weyn hadda galmudug ay haysta ay tahay Al-Sunnah oo gorgortan doonaysa ku saabsan xilibanada ay heli doonto wasiirka arrimaha gudaha waxa uu sheegay in dawladda federaalka ay xil iska saari doonto sidii maamulka loogu dhisi lahaa galmudug Al-Sunnah xujideeda uu sheegay in halka laga hor wareejin doono waxa uu sheegay in Al-Sunnah ay dalbato in xilibanada la siiyo xitaa uu sheegay in dawladdu ay aqbashay xilibanada ay ku yeelanayaan laakiin wax walba Al-Sunnah wali xaqiiqda ay ka dhaqaaqi laayeen waxa uu sheegay in Al-Sunnah ay dhowr mar ay wargeliyeen ay la fadhiisteen ayna ka dhaadheceen inay aqbalaan dhismaha balse waxa uu sheegay in wax walba xaqooda ay ka socon waayeen wasiir Sabri waxa uu sheegay in Al-Sunnah ay ku kalsoon tahay in warqad ay u dirto baasha caalamka sida uu sheegay warqadda uu soo bandhigay taas oo ku qoray luqadda Ingiriiska laakiin waxa uu sheegay wax walba qoraalka baasha caalamka loo diray ka weyn tahay heshiiska ay wada galeen dawladda Soomaaliya
warqada loo diray meesha caalamka ka soo baxay xafiiska Sheikh Shaakir ayuu sheegay in muujinaysa jahwareerka Ahlus Sunna iyo waliba inay ku milantay galmada iyo carqaladeenteeda ku saabsan doorashada. Wasiir Jibriil ayaa soo bandhigay warqadii Ahlus Sunna ee heshiiska ay la galeen iyo sidoo kale warqadii u direen meesha caalamka sida qaramada midoobay Mareykanka, iga Turkiga iyo waliba wadamada kale ee taageera dawladda federaalka Soomaaliya. Qodobada ku jira warqadaasi waxa uu sheegay in ay xadgudub weyn ku tahay dawladnimada, sida uu sheegay Wasiir Jibriil, ayna mudanta Ahlus Sunna in talaabo laga qaado in weer in la doonayo in la sumcad dilo iyo yirish wasiirka arrimaha gudaha dawladda Soomaaliya, laakiin taa ma dhici doonto anaga ayaana ka soo horjeedna. Waxa uu sheegay in warqadii Ahlus Sunna ay u dirtay beesha caalamka ay ku jireen qodobo ka mid ah koow, in ciidamada ay toobaraan Turkiga loo adeegsanayo, iyo waliba ciidanka Mareykanka oo toobaro loo adeegsanayo burburinta goobaha nabadda ah, iyo Ahlus Sunna in lagu weeraro, in ciidanka nabad ilaalinta loo adeegsanayo, in galmudug lagu burburiyo, iyo qodobo kale ayuu sheegay. In xasaradda dawladda ay ka abuurayso galmudug ayaa qayb ka ah waxyaabaha beesha caalamka u dirtay Ahlus Sunna. Waxaanu sheegay in maanba in kuwa sumcad dilaya dawladda Ahlus Sunna aan laga aqbali doonin. Markuu hadalka inta uu sii waday, waxa uu sheegay wasiir Sabriye in Ahlus Sunna aysan si hor istaagi doonin qorshaha dawladda ay ku dhiseyso galmudugta cusub. Ugu dambeyn waxa uu sheegay wasiirka in dhismaha galmudug ay yeelan doonto wajiga labaad, layna gudageli doono xulista baarlamaanka, aana loo fadhin doonin Ahlus Sunna. Ahlus Sunna ayuu ku eedeeyay in sadaacad keen dhismaha maamulka cusub ay yeelato galmudug, isla markaana looga burburin la tuhmayo in ay Ahlus Sunna ka shaqeynayso burburka maamulka cusub. Warbixintan ayaa ugu dambeysay saaxiibyaal wararkaad ka daawanaysan channelkeena xulashada wararkan, halka aan ku soo gabagabeynayo wararkan kan xiga saaxiibyaal intan ku kulmi doono. Nabadgelyo.